nin maahmaah xumaayo oo dadkan maahmaala xunahaa ayaa sidaa mid uu eegay, miduu noocu yahay iyo jaadku yahay bay u garan waayey, ayuu sidan u eegay. Wuxuu ihi, warnayow ninka kan maxaad ugu maahmaahdaa? Maahmaahdii Soomaali loogu maahmaahayay oo dhan, ayuu soo tiriyoo mid qabata waaweyn. Hase ahaatee maahmaah uu galoo ka fuulay oo ha iskaba xumaatee, laakiin marmarka qaarkeed waa la iskaga tuuray, ayuu ugu maahmaahay. Wuxuu yidhi, xaar habeennimo saddex jeer buu ku wasakheeya, isagoo dugsi yaalla oo meel uu mid kaga kacay, oo ay habeen dayra dhaaf tahay oo ay dhaxali dhacayso, waa adigay sii war dugsiga halkaa gaboodso, isagoo meeshii yaalla waa adigaa ku fadhiistay. Hal cabaara markaad fadhideenna waa kaa qoyaankiisii kusoo gaadhay oo baridii kaa wasakhay. Markii aad dareentay waxaa qoyan aad ku fadhiisatayna, waa adigaa war waxani waa maxay, waa adigaa gacantiina daray, mar labaadna gacanta kaa wasakhay. Mar saddexaadkii waa adigaa ogaaday inaad dahar ku jirto, aad wax faraha dartay oo aad kuna fadhiisatay, waa adigaa war waxani talo waa noocmo, waa adigaa ursaday oo sankiina kaa wasakhay. Waxaan uga socdaa garaad jaamac garaad cali in mudaabuu ka maqnaa halka iyo laascaano, wuu xaggaa iska joog. Intuu halkaa joogay ee uu ka maqnaa laascaano, reerihii dhulbaantay istiri jireenna waa kala qaboobeen, ee midhmidhka isu leynay. Ilaahay kuuma daraaday, halkaasna meel amniya bay noqotay. Marka laga yimaado nimankii reer Garoowe ee reer Budlaan ee madaxa u soo duuban jiray haldoorka reer laascaanood leyn jiray, marka laga yimaado waddankaasi waa qaboobay oo nabad buu noqday. Markiina garaad Ismaaciil uu ku baaqay shirka ee uu halkaas soo galay, waxa uu la soo galay holac iyo dabkiisii wadan jiray. Kawakaa iyada oo magaalada la buuxo oo dadka ay ku jiraan, bartamaha magaalada waa kii kaga dhawaaqay gala dagaal. Ciidankiisii gudaha ku jiray magaalada isku urursaday, waatay hoobiyi ay tuurayeen umaatadooda ku dhacayay. Hoobiyi magaalada laga tuurayay waa kii isla magaalada gudaheeda ku dhacayay ee umaatadooda ku leynayay. Horta ina garaad cali waa ninka nin nabdeed iyo nin erge loo soo dirsado, erge nabadeed maaha. Anigu dee mid maan sheegin, haddii uu ninkaasi ka talinayo dagaal iyo colaad, ee waa shaqo lagu yaqiin oo horeba waa tuhalka uga lahaa Somalilan iyo Puntland. Waxa idinla damacsan yihiin haddaa ogtihiin, in badanna waa ooy lahaydeen, in yarna waa farxi lahaydeen. Ma idinaan isguursateen oo ma idinaan dhasheen waakila. Ninkani ilaa iyo tan iyo tii aadan waa ninkii colaadda ka talinayay. Maanta dad colaad isku hayaa hadday leeyihiin war noo hiiri oo garabna siina garaad caliyow oo dhinacyo soo raac oo annagana soo raacday qololeed, kuma diideenoo ninkaasi inuu qoriga u qaadanayo oo waxa weeyaan xuladkiisii la gelayo waa wax iska cad. Laakiin haddii nabad laga sheekeeyo, ee ninka kaa nabad ka doonaya anigu nin waalan un baan u haystaa, qof aan fekerin ayuun baan u haystaa ninka nabad ka doonay. Arrintaa inay garaad calin halkaasaan ku dhaafay.